السلام عليكم دمان صاحب دوك حري يوتيوب قناه كنا دكتور كوليرا تيوب سيلاميتا فيسبوك بيج كنا دكتور كوليرا ماجي غوا فيصل كوليرا كسود ودا مقال عصب مقال كنا ما انت وحنا غادلي دونا دي كركا هايبرتيشن سوا كنا دي كركا استامه دي كركا يا سيده لو هرتو دي كركا انت مقالك بلاول وحنا كا عصنايا مقالك ان لايك سيرتيد سو دد بدن او غارو ما سنيد ديكركو وحالات عفيمات او سامين بلارن له عدالسكا وديغو كومرايو خيددا ديغا او قاده حبنها جيركا سين اكسجين يا نفقو ايا زياده وحنا يرادا دموعدا خيددكا تاسو كينتا ان او زيادو اودا او ودنو او سو ارورو سو ديغو او ديرو خيددكا ديكركا waxaa saameyn ku leh laba qodob mid ka mid ah waa cadaadiska dhiiga ee wadnuhu u dirayo xididada mid labaadna waa cadaadiska ka jira xididada tusaale hadii uu badan yahay dhiiga wadnahaagu u dirayo xididada dhumucda xididkuna ay yar tahay waxa ziyadaya cadaadiska dhiigu ku marayo xididka taasoo keeni karta dhiigkar cabirka cadaadiska dhiiga ee caadiga waa 120 per 80 ama 130 per 90 haddii uu intaasi ka badnaado waqtiyada kala duwan oo isku xigxiga waxaa jira dhiikar hadaba maxaa sababa dhiikarka dhiikarka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood midda koowaad waa essential hypertension oo ma lahan wax sabab gaar ah oo la fahamsan yahay waxaas la xiriiriyaa in uu yahay mid dhaxal ah midka labaad wuxuu leeyahay sabab gaar ah sida xanuunada kelyaha ama sokorta oo kale waxa kale oo la xiriiriyaa cusbada badan dadka cuna sigaarka jimicsi la'aanta, walwalka, stresska, iyo hormoonada kelyaha oo sareeya. Dadka madowga ayaa ugu badan dhiikarka marka loo eego dadyowga kale. Astaamaha dhiikarka waxaa ka mid ah madax xanuun, wadna garaac, aragga oo daciifa, kulayl ama dhaxan, dhidid. Inta badan dhiikarku wax calaamad ah ma lahan, waxaana laga yaabaa in adoo caadiga ah waxba dareemayn uu dhiiggu kacsan yahay. Waxaa si habboon in mar walba aad la socoto cadaadiska dhiiggaaga. waxaad isweydiinaysaa ma la daaweyn karaa dhiikarka dhiikarku ma lahan daawo rasmi ah oo lagu daweeyo laakiin waxaa lagu kontrooli karaa qaab aan daawo ahayn sida iyadoo la iska ilaalinayo cunnada cusbada badan ama saliidu badan tahay iyadoo jimicsi la sameynayo in la iska yareeyo walwalka waxaa kaloo jira daawooyin lagu xakameeyo heerka dhiikarka kuwaasoo faa'iido weyn u leh dadka qaba dhiikarka haddaba waxaan kuu soo jeedinayaa talo haddii aad tahay qof qaba cadaadiska dhiigga ama dhiikarka si aad u hesho caafimaad wanaagsan waxaa laga maarmaan ah inaad badiso jimicsi wuxuuna daawo u yahay xanuuno badan dhiikarkana waxaa lagu maarayn karaa jimicsi iyo cunto u badan qudaarta iska ilaali hilibka badan haddaad qabto dhiikar sidoo kale habsan cusbada intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa muuqaalkeena maanta haddii aad soo gartay ilaa dhammaadka waxaan ku leeyahay rabbi ha kaaraala noqdo muuqaalkan la wadaag dadka ku hareeraysan سلام